رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وحلقة كم حلقات كان كجور رمي جرني عمر ابن الخطاب. عمر أحيانا بدن بقى لقوا حسوسته. عمر وحى لقوا حسوسته انتو عالم الإسلامي حكومي بعدالتكو حكومي مركز إلى قلوبتي بني آدم كودن عليسي. أبي عبيدة عامر بن جراح عيداً وهقامين أيو وكجر شرحبيل بن حسن قيادة ديسة يا وحي فرتين مدينة قدس وحلو تجي مسجد أقصى نكي فرهي سهيستي أو يهودي أها مالين تأسل لو تجي يهودي وحد يدي فرها إنو وريتشيو وحو يري furaha waxaan u dhiibi karaa cidaan nactigeeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda ku aqaanay tawraad idinkana idinku jirto oo waxa weeye idinka muslimiinta idinka mida laakiin aan maanta idinku jirin oo aan idinka idinka dhex muuqanin markaan wajiyadiina eegay waxay dooneen in warkaasi Umar uu gaadho. Umar baa fariin loo diray, fariintii baa Umar gaadhay. Waxa la yiri ninkii yahuudiga ahaa qayska ahaa ee haystay masaajidka furihiisa waxa uu yiri qofkan ku wareejin lahaa ee tawraadi ii sheegtay halkan igama muuqdo. Umar baa wuxuu ka soo tagay Madiina, wuxuu xukumaa wadan aad u ballaaran, wuxuu heli karaa ciidan aad u fara badan, wuxuu heli karaa maal aad u fara badan, wuxuu heli karaa fardoole iyo gaadiidka lagu safra ka ugu qiimiga badan. Umar wuxuu ku soo safray hal geenyo ama baqal sida la sheego, labadaba waa la sheegaa. geenyay ahayd oo faras bay ahayd, baqal bay ahayd oo midda dameertii farasku iska dhalaan bay ahayd. labadaba waa lagu sheegaa, ahlu siyarku way ku sheegaan. Umar markuu gaadiidka ku soo safray waxa soo raacay hal nin oo dhalinyaro. cadaaladiisii lala yaabay waxay ahayd Umar markii magaaladii laga soo baxay buu wiilkii ku yiri waxaynu ku kaltamaynaa aniga iyo adigu geenyada, adiguna xilli baad geenyada saarnaan, aniguna xilli baan saarnaan, iyaduna xilli bay nasanaysaa buuri. Umar way soo baxeen, way soo socdeen in badan markay dhexda soo socdeen oo garanayso magaalada Madiinaad iyo Madiinatu Qudus inta ay isu jiraan kumayaal mayl markay soo jareen oo ay tabcad iyo dhibaato iyo rafaad badan soo mareen yaa waxa lagu soo aaday xilli uu geenyada saaran yahay wiilkii yaraaba magaaladii lagu soo aaday. markaas uu yiri yaa amiir almu'miniin ihraaj baan dareemayaa iyo dhibaato, waxaan rabaa geenyada inaad iga dajiso, adigu inaad fuusho, adaa amiirkii mu'miniinta magaalada inaan saa ku tagno. wuxuu yiri rafiiq baa tahay fiican, haddaadan adiga ahaan lahayn oo inaan intaa soo wada soconin hadalkaaga waan kuu garaaci lahaa, sababtoo ah shay aan ilaahay wajigii u sameeyey aragtida aadamaha inaan u bedelaay way adagta. baqasha ama geenyada saarnow buu ku yiri. geenyadii isagoo saaran baa magaaladii la soo galay, wiilkii baa saaran, Umarna gar ku haya. Umar magaaladii markuu soo galay Qudus, ninkii markuu soo eegay wuxuu ku arkay qamiiskiisu wuxuu ka tolnaa 14 meelood. maalka uu haystayna Umar nin racaayagiisii ka mida, maalan Cabdiraxmaan ibn Awf wuxuu maalintu sakaraadayay furay gabadh la yiraahdo Tamaadir oo xaasaskiisa ka mida. xaasasku qabay mid ka mid oo Tamaadir loo oran jiray buu yu dalaaqay Cabdiraxmaan ibn Awf. shacabka Umar buuna ka mid ahaa. markuu dalaaqay uu dhintay baa la yiri xaalatu sakaraad buu furayo, gabadhu dhaxalkii bay leedahay. saxaabada qaarna waxay ku doodeen gabadhu dhaxalkii male si aan ku tusiyo Umar inuu nin xoolo u baahan ahayn. baan qisada kuugu keenay Cabdiraxmaan ibn Awf. gabadhu waxa la yiri saxaabiga laguma tuhmi karo inuu isagoo sakaraada furay oo dhaxalka aad ka qadisid uu lahaa, marka gabadha waxba dhaxal siin mayno. waan dhaxal siinayna saxaabadii markay ku murmeen baa mas'ala la yiraahdo al-mukharaja fuqahada islaamku ay qoraan yaa soo baxday. qoladii caruurtii uu dhalay iyo islaamihiisiba u yeeray oo waxay yiraahdeen dhaxalkii aad qaadan lahayd nuski hal lagu siiyo. dacwada iyo saxaabada in la isku jabiyo oo laynoo doodo oo la yiraahdo saxaabigii dhintay baa khaldamay iyo wuu saxnaa
aan iska dayno 4 meelood markii loo qaybiyey xoolaha Cabdiraxmaan ibn Awf uu lahaa tamaadir waxay dhaxashay juz kamida meel 4 bay qaadatay 3 markii laga reebay bay meel qaadatay 84,000 oo diinaar oo dahab ay dhaxashay 20 kasta oo 84,000 ee diinaar ee dahabka ku jiray wuxuu maanta ku sarrifmi karaa 1,700 oo euro oo lacagta Yurubiyaanka malaayiin dollar weeye lacag u dhiganta ayay gabadhaasi heshay Umar dadkaas uu xukumi jiray oo maal waa haystay laakiin nin zaahida buu ahaayo caabidaho cadaalad waa ninkii wiilkii dhashay ee muslimaba mushahar u qoray weeye Umar waa ninkii baytu maal muslimiin asaasay waa ninkii askarta in la diiwaan geliyo sameeyo mushahar loo sameeyo waa ninkii cadaaladii ugu badnayd nabi Muhammad dabadi islaamka ka hirgeliyay weeye waa ninkii jabiyay dawladii la oran jiray الصامانية الفارسية دولة بيرشيا نيكي جبيي وي عمر وانيكي جبيي دولة الرومان أما الدولة البيزنطية نيكي جبيي إلى هاي قعنتي سو كحريي وي عمر فريه والقوة ريتشيي لكن مو ملايين يسا عمر هبينكي إنو نسوجيت إيا قبلو هيسا إيا حفلدو من نمونا صمينين مساعدك انتو فرطي والله فرأي والله النذي فيي أيو وحو كل ما يهبينكي سورنا القرآن كينو أخريو إيا إنو صلاة كذو واتقعنا ما أنت مدحوين مركو تغمل إنه صلاته كذا إيو إنه هوتيلك كصبحه حفلاتك يصور هذا قروح ذا بدن وإسكاق هذا وحكا بدن أدلى إنه ما صوبان لكن عمر صلاة يا قرآن يا سجود بهبين كيسي كل ما يستي وحدة بالدق ليدان عيدا كيسي ما صمين إلى هيبي الشكر النقين سير هذا الربين إنه قادنا أنا تاوي ما كلا وحكو قبينا الدال على الخير كفاعله وقدوة كوغو فلان رنتي إناد كدايته وآد مرول بإلهي وينيسو إلهي با كوين عد كستو ويني اسبد سبحانه وتعالى وانا تربية دي لقاقاتي صحابة وتربية الإيمان والإخلاص والتوحيد وقفك مسلم كي قلبك إنو كهي اللوبة هي وقدوة صالحة إنو كداينا للربو وسلفنا الصالح وقفا ليلو بكرين عمر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر